gudoomiyaha gobolka Togdheer mudane Xamse Maxamed Cabdi ayaa kulan kula qaatay xafiiskiisa isuduwayaasha wasaaradaha gobolka Togdheer. Kulankan oo ay warbaahintu dabajoog ka ahayd ayaa markii uu soo dhamaaday waxaa si wada jira ugu waramay warbaahinta barasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi iyo isuduwaha maaliyadda Sareebaan Maxamed Maxamuud oo ku hadlayay afka isuduwayaasha gobolka Togdheer, waxaanay faahfaahin ka bixiyeen qodobadii ay ka wada hadleen waxyaabihii ugu muhiimsanaa. Waxaan shir ballaaran ku galnay xafiiska gobolka, shirkaasoo daaranaa isbarashada isuduwayaasha gobolka iyo maamulaha cusub ee gobolka Togdheer. Xamse gudoomiyaha cusub Xamse Maxamed Cabdi, taasoo shirkaasu u dhacay si aad iyo aad u qurux badan, lagaga hadlay duruufaha gobolka iyo amniga, dhaqaalaha iyo dhammaanba shaqooyinka qaranka ee wasaaradaha kala duwan sidii loo dardargelin lahaa. Si wanaagsan buu dhacay. Gudoomiyuhuna aad iyo aad buu mahadsan yahay, gudoomiyahana aad iyo aad baan soo dhaweynaa. Anigoo ku hadlaya afka isuduwayaasha gobolka, waxaan ballan qaadnay si dhow iyo si dheerba inaanu uga shaqeyno gudoomiyaha gobolka, una soo dhaweyno. Runtii maanta waxaa noo qabsoomay shirkii u horreeyey ee aanu yeelano isuduwayaasha ka howlgala gobolka Togdheer. Shirkani wuxuu daarnaa inaan marka hore isbarano dhammaan isuduwayaasha, in aan dardargelino oo ka wada hadalno sidii loo dardargelin lahaa howlaha qaranka ay uga hayaan wasaaradaha ay isuduwayaashu wakiilka ka yihiin, dhinac kasta ay yihiinba. Shirkaasi wuxuu noogu soo dhammaaday isafgarad, si wanaagsan buu noogu soo dhammaaday. Insha allah biidnillaahi baari, waxaanu diyaar wada nahay dhammaantayo annagoo gacmo haysaysana inaan dardargelino howlaha qaranka aanu ugu idmannahay, wasaarad walibana ay ka soo baxdo waajibka ka saaran hawsha qaranka ee ka hayso gobolka. Geesta kale, warbaahinta ayaa barasaabka su'aalo ka weydiisay horumarinta gobolka Togdheer iyo waxa uga qorshaysan barasaabka. Waa ay qorshaysnayd inaan wasaarad kasta iyo hay-ad kasta oo dowladeed oo gobolka ah inaan dabagal ku sameyno oo aan ka ilaalino. Waxaa jira musuqmaasuq waa laba nooc, mid waa ka dhaqaalaha iyo waxyaabaha, midna waa musuqmaasuqa waqtiga. In shaqaalaha dowladdu ay waqtiga musuqmaasuqaan inaan ku dabagalno. Marka runtii waan ku gaaday isuduwayaasha, shirkana ugamaa sheegin, laakiin dee waad iga digtay iyagana insha allahu sidaas ay ula socon doona haddii ilaahay ka dhigo. Ma ku qorshaysan tahay in aad boogato oo aad kormeero ku tagto oo aad soo ogaato xaalada ku sugan yihiin garoonkii diyaaradaha iyo garoonkii kubadda cagta iyo goobihii madadaalada dhalinyarada? Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta, goob kasta oo muhiim u ah bulshada gobolka, hadday garoonka kubadda noqoto, hadday jeelka noqoto, hadday madaarka noqoto, hadday isbitaalka noqoto, hadday dadka barakacayaasha ee gobolka kusoo barakacay ee xoolihii ee maaragtay ka madheen ay tahay, hadday tahay degmooyinka gobolku uu ka kubiyey, intaba way noo qorshaysantay inaanu mid haddii allah awoodda loo ogolaado aanu u tagno. Waxaanu samaysan doonaa schedule ama timekii iyo sidii aanu tegi lahayn. Waxyaabaha hadda aanu ka wada hadlay isuduwayaasha waxaa kow ka ahaa sidii aanu usoo diyaarin lahayn qaabkii aan kormeer ugu soo samayn lahayn degmooyinka, iyadoo runtii wararka hordhaca ee la haddana soo gaaraya ay sheegayaan in ay jiraan xaalado biyola-aaneed degmooyin ka mid ah gobolka. Marka waxaan jeclahay inaan indhahay ku soo aragno insha allah bidillahi baari. Kulankan uu gudoomiye Xamse Maxamed Cabdi la yeeshay isuduwayaasha gobolka Togdheer ayaa kusoo beegmaya xilli ay bulshadu cabashiyo kala duwan ka muujinayso qaar ka tirsan wasaaradaha ka howlgala gobolkani Togdheer. Maxamed Xasan Diiriye, Maxamed Tokar, Telefishinka Caalamiga Aerial TV, Burco.